weeska guud ee gobolka awdal ayaa ku wacad furay garaad jaamac iyo dawladda Itoobiya waxana lagu soo dhaweyn doonaa maalmaha soo socda magaalada Buurame ee xarunta gobolka awdal isagoo uga soo gudbi doona magaalada caasimadda ah ee Hargeysa halkaasii oo ay heshiiskii dhexmaray dawladda Soomaaliland ku sii ambaqaadi doona weeska ayaa aqbalay ergadii ay Soomaaliland u dirtay sida oo kalena qodobadii keenay mucaaradadiisa ayaa xal laga gaaray garaajamac oo aan weli ka quusan kicinta dadka reer awdal ayaa isaguna sii wada qorshayaal ku halisa Soomaaliland warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi Soomaaliland ayaa ku guuleysatay ugaas Cabdirashiid ugaas Doodi inuu gacanteeda soo galo taasi oo si wada hadal ah iyo islaam xaadasho ergo loogu diray isaguna uu aqbalay waxana la filayaa inuu maalmaha soo socda soo galo gudaha Soomaaliland imaatinka ugaaska kan iyo sida oo kale islaam xaadashadiisa ayaa waxa ay kala kicisay qorshayaal halis ku ahaa Soomaaliland kuwaasi oo laga maleegayay waddanka Itoobiya waxana qori horaad u ahaa garaad jaamac garaad Cali oo iminka halkaasi ku sugan Mustar Jaamac ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku hawlan yahay inkasta oo aanay waxba uga suurtagelin kicinta iyo iska horkeenka dadka reer Soomaaliland isaga oo ka bilaabay gobolka awdal ee galbeedka ku yaala kaasi oo uu doonayo inuu maro waddada ay laascaanood martay ee qaska iyo qalalaasaha duubka siyaasiga isu bedelay shacabka ku kalsoon ayaa waxa uu fahansiiyaa inay horumarka gaareen diriirtii ay la galeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ana ay guul ka taagan yihiin iyadoo sidaa tahay marka aragti aan dan siyaasadeed lahayn lagu eego ayaa magaalada laascaanood ay dib u noqotay in ka badan 30 sanado taasi oo aanay soo gaarin guud ahaanba Soomaaliland inteeda kale xaqiiqda aan isbedelaynina waxa ay tahay sida qofka aad adigu tahay aanad u dooran karin ayaanay laascaanoodna u dooran karin waddanka ay ka mid noqonayso waxayna ku jirtaa suudinta Soomaaliland oo weligeed Soomaaliland ayay ahaanaysa hase yeeshee garaad jaamac oo libin dadkiisa tusaya ayaa waqtigan xaadirka ah ku hawlan qorshayaal halis ku ah Soomaaliland kuwaasi oo ka wado meelo kala duwan oo gobolka awdal uu kow ka yahay ugaaska oo ay gacan saar lahaayeen ayaa waqtigan xaadirka ah ka farabaxsaday waxana uu gacanta u soo galay Soomaaliland dawladda Itoobiyana damiciyadii halkaasi ayuu ku fashilmay ku aadanaa dekedda Saylac ee isla gobolkaasi ku taalla ugaaska ayaana Soomaaliland iyo isagu ay qardoofo siyaasadeed u dhexaysay hase yeeshee waqtigan xaadirka ah si laab xaadasho ah ayaa xal looga gaaray wararkuna waxay intaasi ku darayaan in si weyn la isugu diyaarinayo soo dhaweyntiisa magaalada Hargeysa iyo sida oo kale Buurame labada libinood ee ay Soomaaliland ka gaadhay qorshihii Itoobiya iyo sida oo kale doonistii garaad jaamac ayaa ugaaska kan gacanta lagu dhigo oo laab xaadasho lagu sameeyo sida oo kalena tabashadiisa la dhageysto iyo sida oo kale in la bedelo siyaasadii Itoobiya ku aadanayd ee dhinaca Soomaaliland labadan tallaabo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu galwadeenka ahaa ayaa guulo wax ku ool ah oo degdega soo hooyay garaad jaamac iyo Itoobiyana doonistoodii ayaa guul dareysatay hase yeeshee inuu albaabkaasi u furmi waayey Mustar Jaamac ilaa iyo hadda kuma qanacsana ee waxa uu wadaa qorshayaal kale oo uu doonayo inuu ku kiciyo gobolka awdal waxayse u muuqataa mid aan waqtigan xaadirka ah suurtagelin.